kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaada daawadayaal wararka galabnimo ee jarnalka Anfac Media. Waa galabnimo talaada, taariikhduna waa 1-9-2020. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna galabnimana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey xiisadda iyo dagaalada xooggan ee u dhexeeya canfarta iyo soomaalida ee ka soconaya xuduudaha ay wadaagaan labada qowmiyadood. Arrinta dagaaladaasi canfarta iyo soomaalida ayaa furin labaad ku noqotay dowladda Itoobiya, waxayna mashquulkii ugu badnaa ku dhalisay dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulada dagaaladaasi ay u dhexeeyaan. Dowladduna waxay ku guuldaraysatay waa dowladda dhexe inii amarkii ay siisay soomaalida ee ahaa in ciidamada soomaalida laga saaro galbeedka gobolka City ay u suurta gasho, iyada oo laga diiday dowladda dhexe amarkaasi iyo faahfaahin arrimahaasi ku saabsan. Dhinaca kale, daawadayaal, waqooyiga dalka Itoobiya weli waxaa ka soconaya dagaalo aad u xooggan oo u dhexeeya xulufada dowladda dhexe iyo sidoo kale xoogaga Tigreega ee TDF, waxaana lagu soo warramayaa in dagaalo aad u kharaadh ay ka soconayaan meelo badan oo ka mid a deegaanada canfarta iyo axmarada. Faahfaahinta warkeenna ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo, iyada oo dagaaladu ay aad u kharaadh yihiin. Dhinaca kale, jabhadda xoreynta Oromiya ayaa waxay sheegtay in ay qabsatay saldhig weyn oo ku yaalla magaalada lagu magacaabo Saasiga, halkaasi oo ay sheegeen in boqolaal maxaabiisa ay ka sii daayeen, sidoo kalena ay hub iyo aga milatari ka furteen. Faahfaahinta warkeenna ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qowmiyadda axmarada ayaa iyaduna amar ku bixisay inay ardayda waxbarashada iyo macallimiintu ay dagaalada ku soo biiraan, isla markaasina la xidho dhammaanba goobaha waxbarashada, iyo warar dheeraada oo ku aadan amarka ka soo yeedhay axmarada. Gobolka City ee deegaanka soomaalida ama dhulka Somali Statena waxaa maanta laga sameeyey barnaabaxyo aad u xooggan oo looga soo horjeedo xasuuqa ay canfartu u geysatay shacabka Soomaaliyeed iyo gardarrada ay canfartu ku doonayso in ay qaadato dhulka Soomaalida. Dadka barnaabaxayana waxay sheegayeen in ay garab taagan yihiin maamulka deegaanka Soomaalida oo ayagu iska diiday amarkii ka imaaday dowladda dhexe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaadna daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna galabnimo ee la socod wanaagsan aynu ku bilowno. xiisadda daawadayaal u dhexaysa sida aad wararkeennii horeba ku maqlayseen canfarta iyo soomaalida ayaa duurkan aad u cuslaatay, xaaladduna waxa ay maraysaa meel aad u xun, iyada oo dagaalo xooggan maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo haddaba ay ka soconayaan xuduudaha canfarta iyo soomaalidu ay wadaagaan, isla markaasina deegaano aad u badan oo ka mid ah dhulka Somali State dib looga qabsaday ciidamada qowmiyadda canfarta. Ayaa dowladda federaalka Itoobiya waxay isku dayaysaa inay faragelin halkaasi ay ka samayso, iyada oo sida aad wararkeennii shalay wadayaal ku maqlayseen dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay amar ku bixisay inay ciidamada deegaanka Soomaalida laga saaro dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin galbeedka gobolka City, isla markaasina sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaboojiyo colaadda u dhexaysa canfarta iyo Soomaalida. Amarka ay dowladdu bixisay ayaa waxay ku sheegtay in magaalooyinka Maaiso, Biki, Erar iyo dhammaanba magaalooyinka ka mid ah gobolka City ciidamada Soomaalida ee Liyu booliska laga saaro, isla markaasina dib loogu celiyo deegaanadii markii hore ay ku sugnaayeen ama qaybaha kale ee deegaanka Soomaalida. Dowladda federaalka Itoobiya waxay si toosa u muujisay ayna afkeedaba ka sheegtay in dhulkaasi canfartu ay iska leedahay, isla markaasina soomaalidu ay qalad ugu dirirayso middaasi oo u cuntami weyday maamulka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa ayaa la sheegay in arrintani ay si adag uga hor yimaadeen iyaga oo dhagaha ka xidhay amarka ka soo baxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xukuumadduna waxay xukuumadda Mustafa hogaaminayana waxay arrintaasi ku heshay taageero aad u xooggan oo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dhammaanba 11 gobol ee dhulka Somali State ay aad ugu farxeen, isla markaasina maamulka ay heelo ugu muujiyeen. waxaana maamulka iyo cid kasta u soo baxday si toosana ugu muuqata in dowladda Itoobiya ay u garbinayso qowmiyadda canfarta, iyada oo aad moodo in wax mas-uuliyad aysan ka saarnayn Itoobiya shacabka tirada badan ee canfartu ay ku xasuuqday galbeedka gobolka City. wax yar ka hor ayay ahayd ama 7 ugu badnaan ama 2 bilood markii qowmiyadda canfartu shacab gaadhaya 400 oo qof oo u badan caruur iyo dumar ay ku laysay magaalada Garbaciise, sidoo kalena meelo badan oo ka mid a galbeedka gobolka City ayaa canfartu ku xasuuqday shacab. arrimahaasi oo dhan dowladda federaalka Itoobiya kama aysan hadlin. haddana markii ay hadashay dowladdu waxay sheegtay in ciidamada Soomaalidu ay ka baxaan dhulkaasi, isla markaasina dhulkaasi waa dhul canfar ayay dowladdu tidhi. amarka ka soo baxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa waxa uu
نقضي مد خراد أو للاقي وياي وحين حالة دمر إساء إني ماشي أقول حميد أو خلاف الدولة ده حق يا سومالي ده أي دحمرتو يذا أو سومالي ده ست توسة أي أدي ده إني أقول كا سومالي ده أي لا ده هاي ضد كسوماليات أي كل اليهين أي كسب حن إذا ماذا سومالي ده تاسي أو نقول إساء مرك الراعي أمر كدولة ده حق إني عم فرتو أي ست توسة أقول كا سيقول ريتو أي نأيده أو قاضته أو أسيده أي عم فرتو دون إيشو سك تبع رنتني بوق بدن أي دلسيه وحين فرين لبعض كل نقطة الدولة ده حق إثيوبيا أو مركي هرة كده قال ما يصير أما فرين كلا أي كذا فرن تهدينا عوقوي أو أديجا نذا عم فرتا إيو أحمر هذا حد بوا وحاء موقتها إن حالات دني أي كسر ده يصير الدولة ده إثيوبيا مر والبوا حكوات كيسنا يصير إن عيدا ماذا سومالي ده حلك هسي كبا حنا أيضا كانوا وحش كت الدولة ده إن اللوجا بحنا عوقوي أو تكريج إن أي لد ريران أي مهمة ده تهيا بل سأل الله أقبل إن إن عيدا ماذا سومالي ده حلك هسي كده قال ما أنا أرنتنا يا إن شاء الله جوا ضحية يذو الدولة دلغي يابو إن أي إسكت إذا إن أي أود أذيك ستو إن كستو إثيوبيا حد أي سن لهين أود ساسي أو لغة عرصدو ما دام أو تكريغ أو شن مليون أو إن تاسو دنسو عرسان يو إسلام مركاسينا أو عباد كي كتنا ما دي دولود دا فدرال كي إثيوبيا مامل كي أما ديغان كي حمارا دان أي بقول كي بالليحدان تكريغ وقبسة دان أو جبهد دي أرمادان دينا عكالي كفا إذي سنيس أو يدونا قبالا أي قبستايا حد دولود إثيوبيا أو إسحيسا أو أود لي مجرتو إد كستانا وحي أمو قطا قوميادها دالك إثيوبيا ماشي أيضو أي قبسة إني حد أي قوسان كرتو سكستبا مامل كي ديغان كي سومالي دا ياغو أنكو إن أي كوات كيستان لغسويا إياد أومان تمالين تيسي ديداد إي دقالادو كسعونا يان حدودها عنفرطا إيا سومالي دا أي نعنفرطو دونيس إني لوكا سوماليات أي قايلة إيو بانكو قاداتو إياد أو قومي دا إيتوبيا إيا دولود دا حابا فرهيما استبجوغا أوكو ريسا أوكو شاقيسا إن لوكو دا سومالي وين أو الشباب تيدي وحيدي أو نوضا تكسو دوشي إسلام مركاسينا لوكا أوغو بدنا لغا قبصدايا وحينا كد داليسا عنفرطو إني قرشهو دا أقاداتشادا لوكا إيتوبيا أو نلقب تيسو سيدا سينا إيتوبيا كلا قاداتو إياد أو أمو قطا إني واحد بدن أو قرشهو دا أي كو قوليسان ورباهين تدالك إيتوبيا لن أي باهين إيسو أو أي سو قد بنا إيسو إني إيسو إني عنفرطا لغو سو دولي أو سو مالي دو أي كو سو دوشي وحي واري أرحمها سيكسو كرنا دا وضا يال هدو ألا إدما وحاد كم مغلي دون تا ورار كينا دان بي دينا عكالة برنام بحيو لوغا سو هر جيدو دولان كا عنفرطا أي كو سو قاد دي شعب كا سو مالي دي قلبات كا قبل كا ستي سيدو كلانا لغو غرب استاغ يو غو آن كا مامل كا ديغان كا سو مالي دا يا وحا لغا سميي قيبة كا ميدا قبل كا ستي شعب كا سو مالي دي كنو المغالة دا شن نيلة ايا كا ميدا شعب كا برنام بحا حوغن ما انتا درين كو دا كوموجيي ياغا او شاقي ان اي غرب تاغن يهين مامل كا او هقا منها يو مدحوين مصطفى محمد عمر اسلا مركا سينا اي غرب تاغن يهين غو آن كا لغو دي دي هاي ان اي دول كا سو مالي دا اذا مدو دا لغا سو سارو شعب كا سو مالي دا حالكاسي لغا سو رارو بورور كان دا ودا يالدين مقارا يا وحا كو قران او شعب كو اي كو نواقيان ان اي كسو هر جيدان حسوقا عنفرتو اي او جيسان اي سو شعب كا كنو القلبات كا قبل كا ستي ايو سيدو كالي هاد دي آنون هاي شعب كا كنو القلبات كا قبل كا ستي وحانو هيل اي هوبا لقرب تاقن هاي حكومة دا سومالي استيدة وحانو نديار ان هاي ان اي نوكا ان اي نو دفاعنو سيكس تبا عدد كا برنام بحي او مغالوين يديغان نكا ميدا قبل كا ستي مانتا كبرنام بحي ايام موجيه درين كودا كو ادن سيدا اي اوغا سو هر جيدان كو آنكا دولود ايتوبيا اي كو دونيسو ان اي قولكا سوماليات لغو وريجيو عنفرطا او ايادو حسوق دي شعب سوماليات او تربضان براك عساي لب او قرنا اوغي ستايا انتا سيادي دا وضيالين اوغا قدبنو حيصدا ايو علاد او نحيس عنفرطا ايا سوماليدا وقويقا دالكا ايتوبيا وليو حاكا سعونا يا دقالو ادو حوغان مدد تدوباديا ايا دقالا ادا كسعودان وقويقا قوندر غار احان ديگان ندا دبر باك الى ايو دبتا دقالا داني ايا واحد نحمريان اذا مدى دولد ايو حوغاقا تكريغا دقالا دا ايا سي عسلادي علادونا وا اي سي لابن لابتايا دقالا دا كسعونا يا حالكاسي ايانا مرول بديگان نهور لك كفافيا انت بدن دور فريمود ايي تدوباديو لبدا dhinac ku dagaalamayaan mid walbana waxa uu ku guldareystay in midka kale uu jabiyo oo dhulkaasi asagu u qabsado balse ilaa wareediyo maxalli ah oo ku sugan aagaasi ayaa waxay ku soo waramayaan in colaadu ay ku sii fideyso deegaanka horle taasi oo muujinaysa in xaaladu ay khalaaratay waxay u muuqataa in kalama adkaan ay noqdeen dawladda federaalka iyo xulufadooda iyo xoogaga tikreega dagaalada ayaa tadobaadyadii u dambeeyay ama maalmihii u dambeeyayba ka socda deegaano aad u
badan inkasta oo labada dhinacba ay guulo badan sheeganayaan haddana waxay u muuqataa inaysan jirin guulo rasmi ah oo la taaban karo labada dhinacna hadda awooddoodu ay isla eg tahay dagaalka etoobiya ayaana waxa uu u muuqdaa mid daba dheeraan doona maadaama oo ay labada dhinacba ishubaynayaan qoomiyadihii la hubaynhayo qayladu ay aada u badan tahay etoobiya oo dhan dagaalka la gelinayo xaaladdu waxa ay u muuqataa markaasi ay dowladdu cuskatay shacabka ayna shacabka u idamtay in iyadu ay difaacdo inay meesha uu ka dilaacay dagaallo sokeeya islamarkaasina xaaladdu ay aada u sii khadaaraanayso tigreegana awooddii tirada badnayd ee ay horumarada dagaalada kaga sameynayeen ayaa la naafiyey kadib markii cid kasta oo qori qaadi karta lagu diray oo ah dhinacyada dagaaladu ay ka socdaan waqooyiga magaalada goondar ayaa ah dhul buuraley ah oo si dhaqso ah aan loogu kala adkaan karin sida ay dad badan qabaan balse khasaaraha soo kala gaadhaya dhinacyada dagaalamaya ayaa aada u sii badanaya mana jiro cid iyadu si rasmi ah u qabsatay goobaha diriirtu ay ka socoto xoogaga tigreega ayaa waxay sheegeen inay duulimaadkooda ay ku sii wadayaan aagga hore ee dhibit ilaa iyo ambo inta ay ka gaadhayaan agagaarka magaalada goondar sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay maamulayaan magaalada dhebbaak iyo nawaaxigeeda dagaaladuna weli ay socdaan xaaladduna ay sii khadhaaraanayso mar walba ciidamo horle ayay dowladdu halkaasi ku shubaysaa oo isugu jira ciidamada federaalka iyo kuwa deegaanka axmaarada iyo weliba dadka shacabka ah ee tababarada loo furay ama iyaga oon tababareenba hubka iyo qoryaha lagu taxay ee lagu shubayo jidda hore ee dagaalka axmaarada ayaa waxay waddaa abaabulkii ugu cuslaakaasi oo ay ku doonayso in looga hortago xoogaga tigreega axmaarada oo soo saartay amar ayaa waxay ku amartay in dhammaanba dadka waxbaranaya ama ardayda dugsiyada dhexe jaamacadaha iyo kuliyadaha ay dagaalka ku soo biiraan islamarkaasina la joojiyo oo la xidho dhammaanba goobaha waxbarashada deegaanka axmaaradu waxay amar ku siiyeen in dagaalka ay ka soo qayb galaan ardayda dugsiyada sare ardayda kuliyadaha ardayda jaamacadaha dhigta iyo weliba macalimiinta waxayna maamulka axmaaradu ay sheegeen in ay wajahayaan dagaal lagu xaqiijinayo jiritaankooda waxayna ku adkaysanayaan in cid kasta ay dagaalka ka qayb galayso oo aan la arki karin cid aan dagaalka ku jirin iyaga oo sheegay in haddii tigreegu ay qabsadaan dalka etoobiya ama gobolka axmaarada dunida laga weyn doono dadka ka soo jeeda qoomiyadda axmaarada sidaasi darteed amar kama dambaysa ayaa la siiyey dhammaanba dadka iyaga oo lagu amrayo in ay qoriga qaataan ayna dagaalka ku biiraan dagaalada ayaana sii khadhaadhaanaya marba markaa ka dambaysa iyada oo tigreegu ay haystaan boqolkiiba lixdan sida khariirada iyo aqoonta dadka u leh intaba ay muujinayaan waa deegaanka axmaarade deegaanka axmaarada ayay tigreegu haystaan boqolkiiba lixdan oo noqonaysa intii ugu badnayd inkasta oo aysan haysanin magaalooyinka caasimadaha ee bahradhaar iyo goondhar dagaaladuna aad ayay u sii khadhaadhaanhayaan tigreegu mar walba waxay soo bandhigayaan ciidamo ay sheegayaan in ay qaqabteen iyo sidoo kale hub ay isagana sheegayaan in dagaalada ay ku qabsadeen waxaa lagu sheego taliska dhexe ciidamada difaaca tigreega t d f ayaa waxay sheegeen in howlgalka t d f ee qorax kasoo bax loogu magacdaray ee dhacay 1-7 August oo bishii hadda shalayta inaga dhammaatay ah ay t d f ku dishay 150 askari ayna sidoo kale ku dhaawacday 414 askarina ay nolosha ku qabteen oo ciidanka etoobiya iyo weliba maleeshiyaadka axmaarada oo ku sugnaa jiidda galbeed ee agagaarka magaalada lagu magacaabo tabla oo koonfurta gobolka wallo ku taalla 3 guuto oo aqeybta 54 ee ciidanka dowladda etoobiya oo ay ka barbar dagaalamaysay guuto ka tirsan maleeshiyaadka axmaarada ayay sheegeen inay isku dayeen in ay weeraraan ciidamada difaaca ee t d f iyaga oo kala jaray aagga meesha lagu magacaabo tabla t d f waxa ay burburiyeen ciidankii etoobiya waxayna qabsadeen hub kala duwan oo ay ku jiraan 2 dhashiike 1 taangi iyo 25 oo ah baabuurka uraalka loo yaqaano ee ciidamada dowladda etoobiya ay adeegsadaan warkan waxaa sheegaya t d f oo bartooda ku daabacaya islamarkaasina warbixinada ay barahooda gelinayaan sidaasi ku sheegaya dowladduna dhinaceeda ayay guul midani oo kale ah ku sheegaysaa balse waxaa xaqiiqo ah inay dagaaladu ay soconayaan dhinacyaduna hadda ay u muuqdaan in ay isla awood ekaadeen xaaladduna ay sii murugayso marba markaa ka dambaysa dhinaca kale ee daawadayaal jabhadda xoreynta oromiya ayaa waxay sheegtay inay weeraro xooggan oo ay qaaday ay saldhigga ku qabsatay jabhadda xoreynta oromiya waxay sheegtay in ay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada deegaanka oromiya iyo kuwa federaalku ay ku lahaayeen magaalada lagu magacaabo sagega oo bariga gobolka walleega ku taalla waxayna sheegeen inay xabsiga ay ka sii daayeen waa kadib markii magaaladaasi ay qabsadeen dad gaadhaya ilaa iyo 100 maxbuus oo siyaasad u xidhnaa dhammaantoodba sidoo kalena waxay sheegeen inay halkaasi
ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidanka dawladda tiro kale oo intaasi ka badan ay dhaawaceen waa sida ay warkooda ku sheegeen ayna sheegeen in saldhiggaasi ay qabsadeen oo hub iyo agab military oo badan ay ka heleen sidoo kalena waxay sheegtay jabhadda oramadu in 4 gobol oo ka mid ah deegaanka oramada hadda iyagu ay gacanta ku hayaan isla markaasina ay maamulaan iyaga oo ka xoreeyay ciidamadii dawladda iyo kuwii deegaanka oramiya waa sida ay jabhaddu wakeeda ku sheegtay warkeennina intaasi ayuu ku dhan yahay waxaa inoo ballana hadduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ciso aadan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh